wasiirka wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland mudane Hassan Shirac iyo wafdi balaaran oo hoggaaminayay ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay waaxda cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda gobolka Sool gaar ahaan Falaliyale iyo sidoo kale Godqaboobe Hassan Shirac Abdi wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo kormeerka waxa ku heelayay wasiirka xudeenka dakhliga Yasiin Ibraahim wasiirka xudeenka amniga agaasimaha guud iyo agaasimaha xudeenka dakhliga Hassan Cali Samatar maamulka gobolka Sool iyo sidoo kale xisaabiyaha xisaabiyeyaasha wasaaradaha kormeerkan wasiirku ku tagay xarumaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sool ayaa ahay ogaanshaha shaqada cashuuraha wasiirka maaliyadda wafdigiisa uu hoggaaminayay ayaa waxaa si weyn halkaas ugu soo dhaweeyay madaxa wasaaradda ee gobolka Sool wasiirka ayaa warbixina kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka waxaan soo dhaweeynaa wasiirka maaliyadda Hassan Shirac iyo wafdiga uu hoggaaminayo waxaan leenahay soo dhawo deegaankaagii iyo dadkaagii baa u timid soo dhawo baan leenahay soo dhawo waxaan dhiirigelinaynaa sida wanaagsan ee wasiirku soo abaalay deegaanka si uu arko duruufaha ka jira waxay saa ogsoontihiinba waxaan inoo dhalatay dowlad cusub oo la jaanqaada dhibaatada ka jirta maanta xoreynta iyo ilaalinta shacabka deegaanada soolisanaya dhammaan waxaan ka codsanayaa ciidamada booliiska kuwa kale qalabka sida dhammaantood noocyadooda kala duwan inay ka soo baxaan waajibaadkooda saaran wasiirada iyo xildhibaanada iyo wasiir ku-xigeenada iyo madaxda kale aad iyo aad ay u mahadsan yihiin inay nagu soo booqdaan maanta oo ay arkaan meesha gobolka Sool uu ku shaqeeyo runtii waa ku faraxsannahay waana ku soo dhoweynaynaa hadalka iyaga oo kooban taliyaha qaybta dhameeyey duruufaha aanu ku shaqayno iyo meesha aanu ku shaqaynaba waa taasuu yidhi xaqiiqatan warku waa intaa xog dhab ah iyo xaqiiqda meesha iyo qaababka ciidanka iyo maamulka gobolka Sool iyo ay u shaqeeyaan suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxaan salaamayaa wasiirka xigeenka wasaaradda amniga yuusuf shirtag xildhibaanada mas-uuliyiinta ciidamada ciidanka biliiska ee hadda ku jira heeganka haysta shaqadiisii maamulka degmada Buucane iyo shacabka dhammaan waa salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii aad baan ugu faraxsannahay inaad aan la kulanno jawigan fiican annagoo saaka kormeeraynay dhammaan ciidanka biliiska goobaha uu ku kala sugan yahay gobolka Sool oo haddana ay ugu dambeysay degmada Buucane ariyada ah iyo ciidamada amniga sugaha oo waxaa falalka amniga darada ah suga waan u jeedaa duruufaha aad ku shaqaynaysaan iyo meesha aad joogtaan waxaysan ahayn ma aynu joogno magaaladii caasimadda ahayd ee gobolka Sool waxyaabaha muhiimka ah oo dowladda cusub u yaalay ka mid tahay ciidankana insha allahu ilaa ciidankiis waxay la tahay xuquuqahooda way helaaniin wixii ay hadda ka dambeeyeena waxaan rabnaa inay fil walba ay xuquuqdooda helaan waajibaadkii laga rabayna marka ay diyaariyaan dhinaca canshuurahana ay ku dadaalaan waxaan rabnaa markii ciidanku uu shaqeeyo oo canshuurtu soo baxdo wax fara badan baa inoo hagaagaya amniga gobolka inaynu wax ka qabanaa inoo hagaagaya mushaarooyinkii iyo ciidamada inay helaan baa inoo hagaagaysa waxaa inoo hagaagaya in ciidamadu dureyskoodii helaan ciidamadu kabo helaan ciidamadu ay habkoodii iyo nidaamsan booliiska wixii laga rabay dhan ay helaan waxaasuna waxaynu ku imaanayaan in markaynu ka shaqayno canshuurta markaynu ka shaqayno aad baa u mahadsan tihiin duruufaha iyo goobaha aad ku shaqaynaysaan waa u jeednaa dakhliga soo saadhaan inuu fiican yahay oo dakhligu wanaagsan yahay waan ogahay wasaaraddan ka ogahay waa idinka mahad celinayaa shaqada qabataan ragga qabta idinka weeye waxaana insha allahu ilaa idinkiis balan qaadaynaa xuquuqaha aa leedihiin inaa heshaan askarigu markuu xuquuqaha uu leeyahay helo buu waajibaadkii laga rabay buu fulinayaa laakiin askari aan xuquuqdiisii helin waajibaad laguma wax xiri karaba waxaa lagu dacweyn karaa lagu xiri karaa markuu xuquuqdiisii helo baa waajibaadkii uu gabay lagu xiri karaa ama lagu dacweyn karaa ilaa idinka waxaan rajeynaynaa inaa xuquuqihiinina heshaan waajibaadkana aa gudataan dee dalkan sidiisaba taariikhda soomaaliya markii la baaro ciidamada uunbaa waxay ahaayeen mar walba dalkaas markii xaaladiisu meel madho cidda soo celisa oo nidaamka keenta ciidamada bay ahaayeen
ragga weyn oo raggii hore ah oo taariikhda Soomaalida ka warhaya iyo wadankan soo ahaan jiray, waa idin jeeda, waa ii muuqdaaniin.